السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن إخيارتنا دعوان إساء إذيل كيمبا ميلك استوات جوكتان كشور دوادا إخياري برنامج كينا حبين نمو وبرنامج كاينو كفران قينو وراركي اقوى وينا إن عايسا عذيه لصور عفاي تاريخ دو ماانتا واصدن ومال النمو السبتياه برنامج كونا واكيلا باد عن ماانتا إذيشو قدبنينو هدبا برنامج كينا حبين نمو هدبا وحينو برنامج كينا حبين نمو كفاقيدي دونا عاوة قضبا مهيمة وحينو كهل دونا بارلمان كصوماليا ماانتا كوانكي او غاري ورباهينتي عربتا يوكوي اسلامك يوكوي كالي عالميغا كل قد ويكالي صوماليا وحي او غورتي نظامك رئاسيغا مدحوينة قار وحلين اول ميلي جوكتي لما يقان رئيس الوسارة لين عيشة اوود لما دحوينة اوود لوحبا اسلح سعودي هدبا waxaan jecelaystay bal in wax aan ka yiraahdo arinta ku saabsan warbaahintu waxay ka qoreen sheekadan inta aynu ka ognahay iyo in ka badan aynu ka ogaan doonaa hadii Allaah idmo insha Allah ta'ala hadaba marka qodobkaas way ka hadli doonaa waxa shoo kale aanu barnaamijka isna ku eegi doonaa qodob ku saabsan warbaahintii Israa'iil oo aad uga hadlaysa bahdil lagu sameeyay laba yahuud ah oo duulimaad ku tagay magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska iyagoo Israa'iil ka yimid sidee ku dhacday sideena loo bahdili karaa wixii la sheegi jiray miya la gaaray 70 sano hadii la dhaafo yahuuddu way baabaysay baab iimaan ugu bilowday saaxiibadeenii dad noogu dhawaa Ingiriisi ahaayeen maxaa dhacay qeyla yaris iyaduna wixii laga qoray iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka yiraahdeen ayaan barnaamijka idin kula wadaagi doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadaba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. wixii faahfaahina boqolanta kugu dhowey IBS Bangi. Kulanti wanaagsan ikhyaaray mar kale meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Hadaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya maanta go'aanka uu sameeyey ee uu ka gaaray arrinta dastuurka 4 qayb kamid ah. 4 qaybood oo dastuurka kamid ah ayuu go'aanka gaaray. Isla markiiba sheekadani waxay qabsatay adduunkii. Miidiya aad u fara badan ayaa waxay ka hadlayaan Soomaaliya waxay u guurtay nidaamka rasmiga. Macnaha adduunyadu nidaam madaxtooyo ayay u guurtay. Nidaamkii ra'iisul wasaaraha awoodda lahaa iyo nidaamka madaxweynaha awoodda leh saasay adduunyadu u kala qaybsantahay. Laakiin Soomaaliya marka hore waxay leeyihiin qaar meel ay jirtay lama yaqaan way isku dhex jirtay hadda waxay yiri way kala baxday marka hadaba waxayn marka hore eegi doonaa warbaahintu waxay ka yiraahdeen kadibna in yaroo falanqeyna oo ku saabsan qodobada muhiimka ah ee ku jira 4 cutub ee la ansixiyey maxay yihiin ee hadda adduunku leeyahay Soomaaliya marxalad waxay ka guurtay aan la garanayn waxay u guurtay marxalad madaxtooyo
marka qodobadaas iyaguna waa eegi doona saameynta ay yeelan doonaan waxa kan haday tahay maamul goboleedyada iyo waxa kanna bal hadii alle idmo waxaan ka dhigi doonaa laakiin marka ugu horeysa waxaan jecelahay warbaahintu waxay ka qoreen inaan idin la wadaago haddaba waxaan ku hormaraynaa telefishinka Al Jazeera oo isagu aad uga hadlay arintan oo ku saabsan isbeddelkan Soomaaliya haddaba Al Jazeera waxay leedahay Soomaaliya waxay wax ka beddeshay dastuurkeeda waxayna u guurtay nidaamka madaxweynaha haddaba warbixintu way sii socotay waxay leedahay baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu isku raacay inuu wax ka beddelo dastuurkii horey u yaalay waxaana la sheegay in ay wax ka beddeleen nidaamka xukunka waddanka baarlamaanka waxay u wareegeen oo ay iyagu sheegeen inay u guurayaan dhinaca madaxtooyada oo macnaha dhinaca madaxweynaha inuu waddanka dhan awooddiisa leeyahay haddaba waxaa leeyahay waxaa sidoo kale waxyaabaha laga guuray ka mid ah qodobka ah afar sano awoodda inay ahayd madaxweynaha hadda shan sano laga dhigay marka waxay leeyihiin 204 xildhibaan oo ka mid ah 275 xildhibaan ee baarlamaanka uu ka kooban yahay ayaa maanta cod aqlabiyada waxay ku ogolaadeen arintaas aqlabiyad ma waxay leeyihiin kulligood way wada ogolaadeen sidoo kale 42 xildhibaan oo ka mid ah 54 ka xubnood ee golaha aqalka sare iyagana way ogolaadeen dhammaantood marka wax diiday ma jirin ayaa la leeyahay haddaba marka warbaahintii ayaanu marka hore sii falanqaynaynaa waaye marka warbaahinna badan ayaa ka hadlaya xataa waxaa ka hadlaya kuwii Mareykanka telefishinka Al-Xurra iyo kuwo kale iyo kulli way ka hadlayaan marka waxaana la leeyahay Soomaaliya nidaamka madaxtooyada ayay u guurtay iyagu waxay raacayaan sistemka guud iyo sida wax u jiraan iyo baarlamaanku go'aanka u gaaray sharciyadiisa ka hadlayaan marka waxaan rabaa marka inaan bal dhowr qodob oo ku jirta afartan cutub ee hadda la ansixiyey waxa kuwa ugu muhiimsan inaan marka hore ka hadlo marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa arrinta doorashooyinka doorashooyinka waxay noqon doonaan qof iyo cod meesha waxaa ka baxay doorashooyin dadban oo dhici doona ma jiraan laakiin marka meeshaas waxaa jira marka inaan fahamno waaye doorashooyin marka hadii la yiraahdo qof iyo cod hadda maamul goboleedyadii waxay ku ballansanaayeen November in doorashooyinkoodii la qabto marka laga reebo Puntland oo iyadu January doorashadeedu dhacday kuwii kale dibaa loo dhigay waxaa la isugu geeyay November marka November inta ka dhiman waa ognahay inta biloodo hartay doorasho qof iyo cod ah ma laga hirgelin karaa maya waxay ku qasbanaan doonaan inay sameeyaan doorasho dadban haye ayagu marka hadday sameeyaan doorasho dadban madaxweynuhuna teendhadu tagi doonaa doorasho dadban taas marka waa inaan fahamno marka maxaa dhici doona laba arrin aan dhici doonto madaxtooyada Soomaaliya inay kala doorato labada qodob ee ah in nimankan maamul goboleedyada sidooda doorashadooda dadban ay qabsadaan oo November qabtaan iyaguna waxay dhihi adiguna doorasho dadban ayaa tagi doontaa oo maaragtay aa qaban doontaa wixii intaa ka dambeeyay noo ahaan doontaa doorasho qof iyo cod laakiin haddii hadda madaxweynuhu marka madaxtooyada Soomaaliya ay sameyso haddana muddo kordhin kale sanad kale ama ay ugu darto maamul goboleedyada ay tiraahdo maadaama dastuurkii sidaa uu yahay sanadkada la idinkugu daray doorasho qof iyo coda ayaa qabanaysaan oo maamul goboleedyada ka dhacaysa iyagu markaas fursad kale heli doonaan oo ah sanad kale inay ku sii darsadaan doorashada qofkii codkaa ka shaqeeyaan madaxtooyaduna iyaduna markay kuwan qabato kadib doorashadii qofkii codka ahaa ayay sidaa u samayn doontaa marka meeshaas marka waa inaan fahamno isgaadgaad yara ku jira marka meeshaas waa fahamna umalaynaa waayay guddiyada doorashada
kulamadii ugu dambeeyay ee maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay shireen ilaa 15 ayaa lagu heshiiyay hadda 3 lagu daray 18 laga dhigay inaysan maamul goboleedyadu soo magacaabi karinna way ku jirtaa dastuurka hadda la ansixiyay oo dawladdu ay sameyn doonto iyadoo dhinacyada ay marka u baahan tahay kala tashanaysa kaliya dawladda awoodda gudiga doorashada iska leh maamul goboleedyadu shaqo kuma yeelanayaan taas marka iyaduna waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka mid tahay oo isa haysad badal uu ka jiri jiray marka hawshaas iyaduna halkaas ay mareysa arinta raisul wasaare ee madaxweyne intii dawladda Soomaaliya dib loo unkay 2000 saasay isugu dhaganaayeen madaxweyne iyo raisul wasaare sababtu waxay ahayd dastuurka awoodahooda uma kala saarin raisul wasaarahana maaragtay markii la magacaabo madaxweynuhu awoodda kama qaadi karin waa isku dhaganaan jireen baarlamaanka la isla tegi jiray halkaasaa muranno ka dhici jiray ninkii ku adkaado haddii baarlamaanka uu madaxweynuhu la saftana waa la ridi jiray waa ka saasay ku socotay marka buuqaas badan ayadana xalaal loo keenaa leeyahay oo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu raisul wasaaraha inuu magacaabayo hadduu fahmi waayena eryayo raisul wasaaraha haddii uu fahmi waayo baarlamaanba inuu geeyo ma u baahna isagaa eryayaa laleeyay marka taas iyaduna waxaa leeyahay awoodaha waaweyn ee dowladda madaxweynaha sida hadda naloo leeyahay warbaahinta adduunka nidaam re-aasiya u guurteen waa kaas marka madaxweynuhu asaga marka awoodda marka raisul wasaaraha marka awood badan ma laha wuxuu noqon doonaa qof madaxweynuhu hadduu ku qancana shaqeeya hadduusan ku qancinna shaqada laga eriyo waayaay muddo xileedka markaasuu haray muddo xileedka 4 ayay maamul goboleedyada ahaayeen madaxtooyada soomaaliyan 4 ahayd marka laga reebo puntland oo 5 ahayd hadda kulli waxaa laga wada dhigay 5 muddo xileed kasta waa 5 marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa midda kale xisbiyada ayaa soo hartay xisbiyada 3 xisbi kaliya ayaa la ogolaaday markii hore waxay ahayd 2 xisbi muran badan ka dhacay ilaa markii dambe hal xisbi hadda lagu daray 3 xisbi laga dhigay 3daas xisbi marka mid waaba hadda xisbiga xukuumadda madaxweynaha tiimkiisa iyaga ayaa xisbiga xisbul xaakimka iyaga xaggoodu noqon doonaa labada kalena mucaaradka dhan ayuu ka dhexeyn doonaa sidaasaa marka doorashada 3da xisbi ayaa lagu aadi doonaa laakiin waxaa jiri doona 3da xisbiyaa noqon kara waxyaabahaasoo kale waa detalis hoosa loo geli doonaa waa la falanqayn doonaa macnaha 3da xisbi xisbiyaa noqon kara xisbi nin walba xisbi wuu rabaa inuu samaysto siyaasi ha ahaado qof kale ha ahaado xisbiyaa la rabaa marka xisbiga shuruudaha uu leeyahay maxay tahay maxaa laga rabaa nambarka laga rabo inuu intaasuu qof haysto waa imisa dhaqaale maa laga rabaa maxaa laga rabaa maxay tahay waxaasoo dhan marka waa laga shaqayn doonaa qaabka iyo sida ay noqon doonaan kuwaas marka waa arrimo hoose waayo waa laga hadli doonaa marka 4 cutub marka qodobada ugu muhiimsan marka kuwaasaan baarti kusoo koobaynaa intaasaa marka qodobadaas waaweyn ayaa ku jirta 4 cutub ee maanta la ansixiyay waayah marka waxaa jira intaasoo dhan markii la qabtay shaqa ah waxaa jira mucaaradkii diidanaa baarlamaanka markay arkeen rag badan oo siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah oo mucaaradka saaxiibo la ahaa ayaa dadkii codeeyay ku jiray 2 siyoodba marka waa loo fasiranayaa oo macnaha waxaa la leeyahay raggan madaxtooyada heshiis la galeen nin walba waxbaa lagu qanciyay wuxuu doono ha u ahaado marka maadaama bishii January gacantaag lagu heshiiyey baarlamaanka dastuurka arrimihiisa in gacantaag loo sameeyo taasa marka waxaa leeyahay madaxtooyada fursad badan way siisay madaxtooyada fursad badan siisay oo ah dadka gacantaaga way arkaysaa midkii lacag ka qaatay kee xil u ballan qaaday midkii in adeerkii safiiraha laga dhigaa la yiri marka nin walba marka maanta wax diiday ma jiraan kulligood gacmaha la taagay laakiin haddii codku qarsoodi noqon lahaa waxaa leeyahay rag madaxweynaha usoo qosla iyo raggiisa ayaa haddana diidi lahaa
marka arintaas fursad kale waxay siisaa leeyahay maanta in mucaaradka marka wixii ay doonayeen baarlamaanka aanu samayn oo dhanka madaxtooyada ay ku guuleysatay. Intaasa marka waxaan jeclaystay bal inaan idinla wadaago markii aan ku arkay intaasoo warbaahinood oo ka hadlaya maanta arintaas, marka inaan bal waxa xoga ee ku saabsan oo faahfaahsan aan idinla wadaago. Marka waa arki doonaa wixii arrimahaas ka soo kordha iyo wixii kale bal waa eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka caawa aan kaga hadlayo waxay tahay sheeko cajiiba waxay ka dhacday eraboorka magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska. Laba nin oo dhalinyaro ah oo yuhuud ah ayaa eraboorka yimid. Migrationka marka wiil iyo gabar migrationka jooga ayay isheleen. Nimankan marka baasaboorradii waxay u barteen baasaboor Israa'iiliya qofkii wata adduunka dhan waa laga gamba jiray, waa la ixtiraami jiray sidaa dadku ay baartay u ixtiraami jireen. Nimankaa marka wixii ay barteenay waayeen, markii ay meesha tageen baasaboorkii taagteen waa la fiiriyey, maxaa tiina lidalik shaali anaga waa Israa'iiliyiina nahay soo uma jeedaan baasaboorkeen. Israa'iil waa fahmnaa layidhi adigoo askar maatiin haa ay dhaheen, askar Israa'iili maatiin haa, Gaza ma tagteen haa, xasuuq maad geysateen. Xoogaa waxay isku dayeen inay iswaalwaalaan meelaa la fariisiyey, waa inay murmaana isku dayeen, waxa layidhi annaga maa idin keenna meesha, adiga soo ma imaan haa, shuruudahaasaa maraysaan, waa laidin fiirinaa inaad genocide iyo dhibaatooyin iyo aad geysateen. Dhibakii way malaysan waayeen, way yaabeen, annagiiyo yuhuuda waddanka saanoo galaayo Ingiriisa, xaaladeena annagoo weliba askar ah yuhuud ah ma harkaa halkaasaa maraynaa? Weliba su-aal kale idinka oloobay waxaa la weydiiyey diintee haysataana layidhahda, diinta yuhuudda haysanaa idheen cagga noo fariistaa layidhi marka diinta laftirkeeda waxaa jira dad caraba oo 1948-kii ama 1948-kii dhulka markii la qaatay dad caraba weli dhex degan meesha, oo dhalasho yuhuuda la siiyey oo baasaboorro iyo waxaasiyo la siiyey. Marka baasaboorradii iyo wixiiyaa la siiyey hawshii sidaasi marka ku socotay. Marka dadkaasoo kala jira marka yuhuudana meelaa la fariisiyey. Haddaba marka aan idin tuso waxa ka dhacaya meeshan, televishin Israa'iil ay leedahay ayaa labadii nin soo geliyey, markaasoo waraysanaa maxaa idinku dhacuulay, markaasay ka sheekaynayaan yuhuudii dhan waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin adduunkii waa nala ka nacay. Qaaraa waxay leeyihiin yuhuuda waxaa la sheegayay muslimkan ka hadli jireen 70 sano markii la dhaafaba 100 sano soo dhowdahay yuhuudu waa baaba'da wixiiyaa nagu socday leeyihin. Haddaba marka labada nin oo la waraysanayo sheekadii Manchester ku qabsatay iyagu af yuhuudkooda isku waraysanayaan dhegeysan. מה גרם לאמירות הכל כך בוטות של שוטרי ההגירה בנמל התעופה כלפיכם? באמת שאין לנו שמץ של מושג. כשהגענו אנחנו חשבנו שזו עוד בדיקה שגרתית. כשהגשתי לו את הדרכון שלי, הוא ראה דרכון ישראלי, הוא היסס קצת, ואז הוא שאל אותי שאלה שהוא בגדול אסור לו לשאול בכלל, הוא שאל אותי, what is your religious? יהודי, מוסלמי, וכאילו ברגע שעניתי שאני יהודי, waa tahay daawadayaal barnaamijkeenii habeennimo oo aynu ku soo qaadannay qodobadaas. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Fadlan wixii aragti iyo fakar aad qabtaan qaybta commentska iyo fariimaha noogu reeba sida aad u aragtaan. Sidoo kale barnaamijka ay loobinaa like garaysaan oo aad share garaysaan, haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka iyo follow-ga naga loobinina YouTube-ka iyo Facebook-ga labadaba. Inta aan mar kale barnaamijka labada ku kulmayno akhyaaray, haddii Alla idmo, Ramadaan Mubaarak. Nabadgelyo.